waxaan iska xaydiis weydiisay annaga dastuurka waxaan xeero saaska labadii qodob ee qabanayay waa la sheegay oo waxa la yidhi haddii xildhibaan ama maqnaado ama meel waxaasaa qabanaya oo tal qolada guddoonka maxaa qabanaya haddii ay dastuurka heel maraan maxaa qabanaya aad baan idiin salaamaya shalay haddii aan ugu cabteen aan neefsaneena siyada baashaan ugu cuyaarinay way riyaata aad iyo aad baan idiin salaamaya xildhibaanada sababta leh waxaan rabay un inaan xuso dhowr qodob oo iila muuqday inay muhiim tahay deegaan doorashada markii laga hadlayay qodobka saddexaad sharcigan haddeer astaynta waxaan horta la qabaasakariya gaashaan waa deegaamayne astayn maaha astayn wuxuu u ekaanayaa beeshaydu hadday doonto iguma qanacsanee meel heble iige ama meel heblaan kasoo bixi karaaye meel heble iige waxaan aada u muhiima constituentigii in la hortago oo qofku halkaa uu ka soo baxo maadaama haddii aan anigu haddeer ka dhaco kismaayo oo aan kursigayga kismaayo geysto deegaankiina meel kale yahay muxuu noqonayaa warkeedu iyadaa su-aalihi taa middaas baan xusi lahaa midda labaad qodobka saddexaad wuxuu leeyahay haddii sababo amni ama siyaasadeed deegaan doorashada uga hirgeli waayaan waxaa lagu soo celinayaa back square one xamar baa dib loogu soo noqonayaa meeshii ay ka bilaabatay 2012 baa dib loogu soo noqonayaa oo dee siyaasadda yaa amnika hadday dowladdu bilowdo inaad meeshaa siyaasad ahaan loo tegi karin oo qasli geliyo yaa mas-uul ka noqon karaya marka waxaan qabaa in laga saaro qodobka arrimo amni waa wax la gartay arrimo siyaasadeed waa inayan ku jirin oo qodobka ay ka baxdaa qodobka ku xiga waxaan xusayaa waxaa la tilmaamay deegaan doorashada lifaaqa iyo lifaaqa ba iyo ta waxa weeye waa rasmi maaha oo haddayna wax rasmiga ka shaqaynin waxaynoo dhani makaatibinba waxaad moodaa inay u adeegayaan si aan rasmi ahayn inay ugu adeegayaan dowladda haddeer talada haysa inuu ugu adeegayo oo uusan si feera ugu adeegay waxaan xusi lahaa qodobka ku xiga ee lixaad waxaa waafaqsan waxaa la yidhi si waafaqsan qodobka 72 ee dastuurka aqalka sare wuxuu isku soo dooranayaa maamul goboleed isku soo dooranayaa gobollada dalka oo miyayda qodobkii 75 oran sharci maaho kaa inaga tuura anugu waxaan dhihi lahaa kaa inta layska dhaafo sidii sharci aynu ku qoranay maynu ku qoranno oo nidaano annagaa qorayna wixii hadda ka dambeeya aqalka sare sifaan ugu qorayna aad iyo aad baad mahadsanid